السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري والسلام لما أنت ملك سيوتشوكتان ما أنت وحا إيماني وصوب وغني سوق وين أو أه سوق أنا كلية وقابل سنية هاي إن إفدارك وأفرك كلية الله وطلق علي مارك ما أنت وحا ربنا إنا فيديو أن كسم إنا سوق أنا سوق أنا وسوق كلية وماركتي وضن كان بنغالي شكوية الله أو كلية الله وطلق على أفرك مارك وحا ربنا ما أنت إنا فيديو معان أن كديار كساب سنسية الله وأفرا waxa laga hayo ina anagana wax ka faa'iideysano adinkana wax kaga faa'iideyno insha Allah ta'ala qiyaari la keenna kasta u jeedaan waxaana lagu iibiyaa suuqa oo ma aragtay de waxyaabaha kala nooca bay idaki guru kabab shuda kabab guru lamki guru beef la I'm in Dubai beef kabab Yes, mutton shruti kebab. Chicken tandoori. Chicken tandoori. Chicken chal, deshi. Deshi. Or deshi, sir. Chicken, chicken. MashaAllah. Sir, how do you say that we have leihin? We have had that. I think that's what we're talking about. But we have to say that we have chicken. Sir, how do you say that we have chicken in Dubai? But this is the case. We beef. Beef is what we have. We have hilib. Allah shilay. asaga chicken wuxuu yahay dhowr nooc oo dhowr qaybood yahay oo gado hada waxa soo aragnay chicken ka soo aragnay kana hada waxa arkayna burka anaga aan dubano anaga waxa naqaana sambusa waxyaabaha san qaana laakiin inta waxa lagu duba waxyaaba dhowr nooc marka sa hada u jeedaan burkaani dhowr nooc u leeyahay marka hey bro excuse me bay idan naamki shakfulude idan Vegetable pakura. Ida kali ki mix korte ki. Alu, gajar, pepe. Alu, gajar, pepe. So hato ushega yo kano kala wifu yiru bahala gese meye wa barado yuma arak teba arte gajar ayala gese meye yule hai o ah karot karot ayala gese meye ibur risku darai waye. Marke ad yo ufer bani hin wa hakami do kuas kala kami da kuas na bai idan namki. Beguni. Kali beguni. Meki mix te. মিক্স কোন না মিক্স করছে এর ভিতর আছে বেসর আদা রসুন আর হচ্ছে বেগুন আচ্ছা মার্কা ভাই এর নাম কি চিকেন লেগ আর এটা ফিঙ্গার সব চিকেন চিকেন হ্যাঁ বিফ এর বিফ ও মাশাআল্লাহ গরুর জালি দাও মার্কা এই হাদিন তো লুকু ইবিনায় ওয়া ওয়ায়ে ওয়া চিকেন ওয়া কলিয়া maara chicken kale lagu yidinaya chicken ka ayaga waxay u sameeyaan 100 nooc ay u sameeyaan marka waxa kamida waxana laakiin aanu fahansanayn bay dhanaanki da chicken doy bora dahi bara anaga si baa amal lagaado baasha hadda u jeedaan waxay tahay waxay u yaqaanaan doy bora wadankeena lagu ma sameeyo hadda anaga Soomaali dahay ma maqaano marka gudaha intaan hadda waxa way waa yaaba chicken ka hawaye laakiin subaxaan naqaan waxa kaga jira aad iyo aad dadku u yaqaanaan Soomaalida u yaqaanaan baashaan ee baashaan aan ma qaan baan naga malshara macshara u naqaana laakiin ayaga waxa u yaqaanaan bay malboa oo ina Soomaaliya naam macshara Soomaaliya ah ma Soomaaliya ah chicken kebab chicken tandoori mashaallah okay marka waxaan leeyahay baasha waxaa la chicken kebab ma laha oo sidoo kale kebab ka caadi wala yahay dadka waa chicken kebab waa masha Allah super boss wa bro waxa waxa lagu gadaa waxaan bay idankii dud mata dudna mata oo mata ana hada waxaan u maleeynaa masha Allah okay maanta marka hada meeshan wuxuu ku iibinayaa aanan u maleeynaayo ma ahan caano waxa way waxa la leeyahay waxa way marka caano iyo qumbo isku daray oo ma aragtay la fiisiyo waayo hada waxa ka soo baxna qaybta ma aragtay chicken-ka iyo ma aragtay waxyaabaha ma aragtay yararka oo cunada fudud marka hada waxa way qaybta qudarta xataa way leedahay suuqan uu leeyahay waxa ka midaysa u jeedaan bay idan naamki turmus okay baalkan waxaa la dhahaa turmus laha ee soomaali markii soomaali ahaantan anaga waxaan u naqaanaa waa qare marka waa kamida babaya ina babaya mashaallah marka wuxuu na leeyahay baashan waa babay
babay oo ma aragtay oo la habeeyay la furay kana waxa waaye wuxuu weey waa cananaaskii oo la habeeyay marka paneball bangalanaamki anaros masha Allah okay thank you so much Thank you.